ayo oh heleyo madaxdi ma dheero nabad gal ayo oh heleyo derbiyan la marino nabad gal ayo oh heleyo derbigi ma dheero nabad gal ayo oh heleyo dugsigi ma dheero nabad gal ayo oh heleyo dogi wacnaayo nabad gal haweenka beesha degoodiyaha degaman dheera ayaa maanta caleema saartay mid iyaga ka mid ah oo hoggaanka u hayn doonta haweenka beeshaasi waxayna noqonaysaa ugaasadda haweenka ee beesha degoodiyaha dega bariga mandheera ugaasadda oo lagu magacaabo xabiiba macow yuusuf ayaa xafladdeeda waxaa ka soo qayb galay haweenka beesha iyagoo si farxad leh ugu dabaaldegay caleema saarka ugaas xabiiba macow waxaana halkan dareenkooda igaga warramay qaar ka mid ah dumarka ka qayb galay caleema saarka. Magacaygu waa Asli Bashiir Aadan. Maanta waxaan caleema saaraynaa eeddaday walaashay Xaliima Mucow ayaan caleema saaraynaa ugaasada Dagoodi beesha Dagoodi dhan bay matashaa magacayadeey ku soo dhawow tolkaad waa ku jecel yahay intana dumar baa soo baxdo maanta ku caleema saaraysa Dagoodi oo dhan baa ku aad matasho laga rabaa inaad isku keento inaad hal ka dhigto insha Allah Allah ku barakeeyo caafimaad Allah ku siiyo marka anaga oo dhan baa u soo wala baxnaa maanta waxaan u wala dhannahay intay soo wali gaarin inuu codkayna gaaraan rabnaa. Magacaygu waa Sharif Macal Cabdi. Waxaan caleema saaranay Xabiib Mucow Yuusuf maartay kulli waa idin mahadcelina dhammaan waan isku raacsanahay beesha Dagoodi hadaanahay gaar ahaan gabdhaha dhammaan odayaasha culimadiinka dhammaan waan isku raacsanahay Dagoodi meel walboon joogni gabdhaha maanta maamadaana iskugu imaadni inaan ugaasnimo u doorano mid maqan iyo mid joogtana waa isku raacsanahay waana isku wala ognahay waana caleema saarane waa ugaasada Dagoodiya beesha Mandheera Allaha barakeeya waa sidiin u doorane ugaasada cad Allaha ka dhiga annagana waa ku qanacsanahay meel walboon joognina waa iskaga imaanay waana caleema saarane waana ka heri doona nin Allah ininkii gabdhaha Dagoodi u baahana ayadaas kala shir doonaa insha Allah marka maamada waa soo caleema saarnay alxamdulillah ilaahay subxaana wa tacaala ahay xilkaan ay qaaday Allah u fududeey insha Allah bidnillaahi kariim maxaa cabdi cabdillaa leedahaa maamada la caleema saartay haween iyo qabiilnimo iyo waasnimo iyo ehelnimo aan u caleema saarnay eedadee ah guushii garabka garabaan u dhahanay guushina garabka Allah u geliyo madaxweyne cadaalad Allah ka dhigo saan u doorna Allah u garab galo ducaan u haya waan ha baleeynaa marka koobaad marka labaad insha Allah way istaahashaa waxaan u soo baxsanay maanta baan isku imaadnay maahane anaga 4 sano ay noo ahayd insha Allah waan ha baleeynaynaa waan u duceynaynaa tiina wadahad Allah ka dhigo waxaan u soo teeyay xanuunka Allah ka qaado caafimaad guud Allah siiyo insha Allah biidnaahay kariim garabaan u nahay baalalaan u nahay waxaan ka dhignay Ilaahay idinkiisii dalka iyo dadka baan ficil heed iyo Dagoodi baan ficil heed maamada 4 sano ay anaga hoggaamiyay noo ahayd maamada 4 sano ay hoggaamiyay noo ahayd maam maanta caleema saar iyo u baahan wax u sheegid ma aha inaad Ilaahay la garab gala aan faatixada un umarna waxaa waaya xaflad ay leeyihiin gabdhaha Dagoodiya haweenkaas iskale waxaa waaya anaga oo ogsoon yihiin oy nala jiraan oy garab kayn yihiin ugaasiintaynay iyo odayaalkaynay iyo culimaadinkayn inta u dhaxaysa maxay ahayd gabdhihii Dagoodi united ay yihiin oy isqabsadeen oy maxay ahayd grup hagaagsadeen madaxda inay tahay Xabiiba Mucow gabadhaan walaashay marka ayaan oo ayaan u caleema saaranay ugaas Xabiiba Mucow Yuusuf ayaa iyaduna la hadashay warbaahinta waxayna aad u falaqaysay waxyaabaha horumarka ah oo ay u qaban doonto haweenka beesha Dagoodiyaha waxayna khudbadeeda ku bilaabaysaa mahadcelin ay u jeedisay haweenka beesha oo maanta iyada u caleema saartay in ay noqotay ugaasada haweenka ee beesha Dagoodiyaha Mandheera walaalahay oo sharafta leh waad mahadsantihiin boqolkaba boqol beeshi Dagoodiya waad ku mahadsantihiin ugaasayntayna Dagoodiya gabdhahayna wiilashayna tolkayna macaanayo malaaxdahay waad ku mahadsantihiin waana in kugu mahadcelinaa teeda kale insha Allaahu xilaalii dhiibi
xilku waa culays badan yahay allah ii fududeeya waxaan jecellahay inaan tolkayda madeeya oon hutuuteynin oon ka dhex sheegin oon ka dhex warrimin oo sidii loo dhashay iyo sidii loo quman yahay aan wax u qaban doono insha allaahu baynallaahi kariin ciroolahayna wiilashayna gabdhahayna wixii fudud iyo wixii saantaliba inaan waxaan la qaban kara aan la qabto aan ballan qaad insha allaahu ilaahay iidankiis tolku waa ii siman yahay waa labadayda garbood xabiiba macow gudbane alle dhaha ku soo dhowaada waad naadsan tihiin boqolkaba boqol kunkaba kun tolkayda sidii caleema saaraan u qaatay oonu ula qaylnaa oonu ula ciiraa oonu waxaan baarsannahay waa waxaan siyaasad ku jirin waa waxaan dib ku jirin waa waxaas tolkayda ila malaxsaday midnimo midnimo aanu malaxsannahay midnimo maan jecellahay nabadgelyada hoggaankeeda awal baanaka dowadii haddaana hoggaanka nabadgelyada waa noola dhiibay haddana waa wadnaa waana hayna doonnaa insha allahu maqal ii muuqaal inta naga maqannaha noo soo dhowaata waad ku mahadsantihiin xabiiba macow waxay horay uga tirsanayd ururada horumarinta haweenka countiga mandheera sida ururka horumarinta haweenka ee afka sawaaxiliga lagu dhaho maendeleo wanawake mandheera waxayna ka tirsan tahay haweenka inta badan ka qayb qaata nabadgelyada iyadoo xibin muhiima ka ahayd hay-adda nabadaynta dumarka ee mandheera women for peace ibraahim habi radio midnimo mandheera beesha dagoodiya waxaan caleema saarayaa walaashay xabiibo macow
maanta waxaan calaamad saaraynaa walaashaan xabiib ah oo